السلام عليكم، هو دكتور مولد كنت لما انت بالسلامة. طيب تروح عم كده هلينا مهي مد على ده هاي صوم انا صومته مهي مد على ده هاي قال حتى عافي ما ده بين كده هلينا تا روحيات امام مرتي يا تاس انت عند نوريت با ولا ده انت كده هلي لكن ما كانوا عندها هلي يدك عافي ما تك مهي مد على كل ده هاي انا صومته. مركا اينو كبرونا قال هم عندك هلينا انا waxyaabo badan bay leedahay muhiimad badan oo caafimaad laakiin waxaan ku soo koobaynaa qaybta kaga hadlayna hormoonada aynu marinay glucose insulinta glucose insulinta lafteeda muhiimadda ay u leedahay ayaynu kaga hadlayna qaybta marka hadda marka aad soonto qof markiisa horaba marka aad soonto waxa hoos u dhacaya sonkorta jirka sonkorta jirkaaga hadduu hoos u dhacaan maxaa maaragtay la falgelaya waxaan leedahay waxa jira alpha cells ku yaala gana ayaa waxay soo deynayaan glucagon hormoon kale oo glucagon ay maxaa tayada shaqada waxa weeye sidee kor ugu qaadan lahaa sonkorta jirka dad xagee keenay sonkor ilaa dib u cunaysa waa diga maaragtay oo qaadanayaan wax sonkor ah kan baan dadinayda marka waxa ay sameeyaan sonkor haddii tan ka bilowray unugyada baruurta jirka ku yaala baruur qofka intuu leeyahayba ayaa waxay ku sameynaysaa burburin glucagon marka waxa ay leedahay receptors ama xilliyada meelaha ay ka degto oo ku yaala baruurta marka waxay ku sameynaysaa waxa loo yaqaano maxay lipolysis waxay ku sameynaysaa lipolysis kaas waa burburin burburintaas marka ay burburiso waxay ka soo saaraysaa wax loo yaqaano fatty acids oo waxay kala saaraysaa sidoo kale waxa la yiraahdo waxa jira triglycerides ku ka sameysan yihiin waxay ka dhigaysaa cholesterol iyo fat acids midan marka labadan xagga la geynaya waxaa loo qaadaya labadaba dhanka iyo beerka beerka sidoo kale waxay ka sameynaysaa waxa ku keytan maxay iyadana waxa la yiraahdo glycogen oo ah sonkorta kaydsan iyadana way burburinaysaa waxay ku sameynaysaa maxay glucose baa laga saaraya oo ah sonkorti tii hawgelisay maarata sidoo kale labadan marka la isku daro iyo sidoo kale xagganin muruqyadana maxay ku sameynaysaa iyadana sidoo kale glucose baa glycogen baa iyadana muruqyadana ku kaydsan glycogen iyadana waxay u bedelaysaa glucose sidoo kale borotiinka ku jirayn muruqyada ku jira ayay burburinaysaa sidoo kale waxay ka sameynaysaa amino acids marka marka la isku soo daro glycogen waxay ahayd glycerol fat acid-ka iyo amino acids-ka dhammaantoodba xagga iyo beerka ayaa waxa lagu sameynaya waxa loo yaqaano glyconeogenesis baa lagu sameynaya oo ka dhigan maxay glucose sameyn glucose marka la sameynayo marka intaasoo meeloodba waxa ay bahashan maaragtay glycogenta la yidhaahda ay hawsheedu tahay waxa weeye sidii ay sonkor jirka ugu soo deynaysa sonkortana maxaa tamarsada dee unugyadaada jirka ayaa tamar ka dhiganay taasi waa mid oo faa'iidada haddaan usoo noqono waxay ka dhigan tahay sonkortan badan jirka ku kaydsan inay burburinayso ay ka saarayso sidoo kale burburintaas ay ku sameynayso baruurta waxa ay qofka u horseedaysaa in uu miisaankiisii dhaco oo dee baruurta maarata hadduu baruur ka cabanayi waay bartu waxaan halkana imanaynaa xanuun badan bay iduna keentaa marka waxa ay ku sameynaysaa dhinacaas inuu qofkii baruurti ka dhacdo baruur ka dhacaas dadka qaar dee soomaali waabay dumarka qaar iska raadiyo oo dawooyin xataa aan ugu wanaagsanayn caafimaadkooda adeegsasa ay baruur helaane adigoo aan u nimaadno dhanka caafimaadka uma wanaagsana qofka inuu baruur yeesho fara badan saa daraaddeed maxay muhiim u tahay baruurwagaas xanuunadee bay ka hortegaysaa marka la burburinayo kuwan triglycerideka waxaa la yidhaahdo triglycerideka burburiyo marka waxaa meesha laga saaraya wax loo yaqaano LDL ayaa hoos loo ridaya ama waxaa loo yaqaano low density lipoproteins oo ah ta aadka u daran oo maratay dufanka ay qaaday cholesterol ku jirto ka sameysan yihiin
sidoo kale waxaa jirta tu laada HDL iyada tani waa ta wanaagsan marka iyada tan lamarabo in hoos loo dhigay tanay marka hoos udhigaysa waxay ka kooban tahay triglycerides fara badan ayay ka kooban tahay hoos u dhiga haddaba tan LDL-ka hoos loo dhigaya haddana maxay faa'iido u siita taas oo hoos loo dhigo haday tahay cholesterol ama triglycerides haddii hoos loo dhigo waxa ay sameynaysaa maxay wanaaga LDL-ka tan ku badan tahay triglycerides cholesterol waxay ka kooban tahay saddex qaaday cholesterol iyo saddex fat acids mid kasta ka kooban tahay marka isku soo dar hoos u dhiga taa loo triglycerides hoos loo dhigaya waxa ay ka hortagaysaa xanuunada wadnaha sidee uga hortagaysaa aynu halkan ku sii maaragtay wadanno waxa ay uga hortagaysaa baruurta qofka jirka soo kacda waxa ay keenaysaa wanaaga sheegay triglycerides LDL-ka taas waxa ay keenaysaa xididdada dhiigga waxaa jirta cilad ku samaysan tahay atherosclerosis baa leedahay marka atherosclerosis-kaas muxuu ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay baruur maaragtay qabsanaysa aagga oo dhan jirka hadii xididdada dhiigga ay ku samaysan tahay samaysankaas samaysmaya ayay ka hortagaysaa samaysankaasi ka hortagaysaa maxay hoos u dhigaysaa marka waxa ay hoos u dhigaysaa samaysankaas oo samaysma atherosclerosis-ku oo ah mid halis ku ah marinka dhiigga oo maxaa badanaya marinkii dhiigga maraya qulqulkii dhiigga dhaahdo ayaa qulqulaya maxay taasi faa'iido u tahay waxay faa'iido u tahay waxaa jira xidiido ku yaala wadnaha dhiigga siiya oo la yidhahdo coronary arteries baa la yidhahda haddii kuwaas qofka hadduu baruurta ku badato oo ay atherosclerosis-kan badato sidoo kale samaysa waxa la yidhahda plaque baa la yidhahda marka waa tan fara badatay oo marka dabana maanta fibrinis waxyaaba kale oo baa kusii darsamaya safarta ka samaysan ayaa ku darsamaya marka ay muhiim tani u tahay sababta marka isku soo koob haddii tan hoos loo dhigo waxaa fara badanaya qulqulka dhiigga ee xididada haduu qulqulka dhiigga xididadu bato waxaa fara badanaya oxygenta ay helayaan xubnaha hanjeeda unugyada muruqe ee wadno taasi waxay keenaysaa marka inuu wadnahaadi maxay dee oxygen ku filan helo haddii ay tani fara badato oo qofku soomi waayo rabadaantii sidoo kalena toddobaadkii dee hataa watan dee maarata sunaha taha inaad isniinta iyo khamiista la sooma qofka intaaba sooma isagu ciladahan aad buga hoos hoos bay u dhacayaan atherosclerosis sidoo kale waxa hoos u dhacay waxa loo yaqaano oo ay keenayaan waxa loo yaqaano ischemic heart disease baa la yidhahda wax xanuuno badan oo waxay ka dhigan tahay iskemiya waxa weeyaan oxygen la-aan marka tusaale atherosclerosis qofki maba soomaba walaa toddobaad walaa bil hay rabadaan waxa ku badanaya hahaday baruurtan xididada hadday ku badato waxaa hoos u dhacaya oxygenta uu qofku hahaday muruqyadiisu wadnuhu helayeen hadday muruqyada oxygenta hahaday helayaan ay hoos u dhacdo waxaa dhacaya in qayb ka mid a tusaale qaybtan oo kale hadaan soo goosano aan weynaysiino oxygentii soo gelaysay ayaa yaraanaysa haddii oxygenta yaraato maxaa qofka ku dhacaya waxa ku dhici kara wax loo yaqaano hadaan ku qoro angina pectoris xanuun la yidhahdo oo ka dhigan dhiigii waxaa oxygentii uu helayay qofku wadnuhu u baahnaa iyo tii uu helayay oo aan isku mid ahayn marka taasaa keenaysa angina pectoriska haddii ay sii socoto oo tanba marka ay yar tahay intaa in leeg maarta qayb ka mid ay heli weydo un weeyaan wadnaha laakiin hadday sii socoto oo uu maaratay muruqyada wadnaha oo dhani heli waayaan infraction baa ku dhici kara transmural infraction oo muruqyada oo dhan ayaan helayn ba wax oxygenna haddii ku dhici infractionkuna muxuu yahay waxa weeyaan wadne stag somaalidu noqonaysama heart attack wadna istaag ku noqonaya qofka in wadnaha maarata laga soo boodo saa daraadeedna dad badanba aragteeno laleeyahay wadnaha istaagay wadna istaagani meel kale kama imanayo waxa uu ka imanaya xanuunada oo baruurtana farabadatay
qofka ku badatay sidoo kalena ku keentay maxay atherosclerosis. Atherosclerosis kana ischemic heart disease kana wadan ilaahda ama de skin waxa weeyaan oxygen la'aan oxygen hoos u dhacda wa heart wa wadni disease wa xanuunada wadnaha ay keento oxygen yaraanta wey marka haday taasi timaado de waa ka xanuunkaas yimi haddii infarction aad xaday wadna istaag dhaca ama xanuunkan ku dhaca qofkana de wadnaha oo dhan maartay wuxuu joojin karaa shaqadii. marka aan soo koobo intaas si guud waa xanuunada wadnaha. sidoo kale haddaba haddii waa inagan sheegnay haddii tan dee hoos loo dhigo maxaa dhacaya dee dhiig qulqulkii wadnaha tegaya baa fara badan, hadduu dhiigga qulqul fara bato qofka badbaaday xanuunada oo dhan. marka waa muhiimadda ay leedahay soonto inuu ka badbaado xanuunadan ugu yaraan dee kuwa taal bilood markaad maaragtay nooca ku sugan tahay haddii bishaas aada hoos u dhigto risk ama maaragtay dhibaatada suurtagalnimada xanuunkan kugu dhici kara xanuunada way badan yihiin. de waa faa'iida dhan de haddaad toddobaadkiiba soonto laba jeerna de waaba kaala arag dhankaas waa dhan guliga koonto sidoo kale waxay leedahay saameyn kale ku leedahay wadnaha, waxay ku leedahay receptors bay ku leedahay haddii aan ilaahno halkana imanaysa receptors waa meesha ka degto oo garoonada ay ka degayso. haddii ay halkan timaado waxa baa la leedahay ay kor u qaadaa shaqada muruqyada oo calciumta ayay siyaadisaa qaadashadeed. marka haddii calcium soo gashana waxa weeyaan sarin filament waxa nada ka qayb qaadanaysa taas waxaan ka dhigatay shaqada muruqyada wadnaha ayay wanaajisaa glucose count, taasoo imanaysa in la soo daayo marka ay sonkorta jirkaaga hoos u dhacdo. dhankaasna waa dhanka dhanka lahada faa'iido kale jirta iyaduna leedahay oo isla ku taxanuun isla labadan hormoon insulinta dhankeeda aynu eegno tan waa dhanka glucose count. faa'iidada kale ee ay leedahay soonto waxa weeye haddii la burburinayo baruurtan faraha badan ee qofku uu leeyahay waxa ay hoos u dhigtaa waxa loo yaqaano insulin resistance. insulin resistance oo kale ahun iska caabiga insulinta yaa iska caabinaya jirkaaga wey baruurba ku badatay tusaale unugan baasadan oo kale ah maaragtay ku yaalay ka mida jirkaaga waa saasoo kale waxa uu leeyahay meel ay ka degaan ama garoomo ama dekad badhe ay ka degayso insulinta uu leeyahay tan oo aadan ka dhignaba insulin. marka jirkaaga oo qofka uu ku bato baruurta ay ku badato waxa ay keenaysaa aagan oo dhan inay maaragtay baruur xidhaan aagaas oo dhan inay baruur baruur baa ku taxmaysa habare dabeeta insulinta marka ay timaado meeshii ay qabsan lahayd dabeeta ay u furi lahayd unugan si ay u qaadato maxay sonkorta jirkeeda ay u qaato si uga samayso tamar ama ATP ayaa meeshiiba ka baxaysa. maxaa ku dhacay qofkii waxaa la yidhaa insulin resistance-tiga taasina maxay keenaysaa macaanka nooca labaad ay keenta waana sababta loo yidhahdo qofka macaanka nooca labaad qaba insulin uu helaya qofkaas oo insulin uu gumido uma baahna laakiin wuxuu u baahan yahay inuu jimicsado ama maaragtay dee si kasoo ama soon hadday noqoto uu isaga saarayo baruurta faraha badan. dadka inta u badan macaanka nooca labaad dadka ku dhaca waa dad burburan ay badan yihiin. marka taasaa keenaysa haddii hoos loo dhigo xadiga sonkor dhamaada baruureed ee jirka in ay wanaagsanaanayso maxay qaadashada insulinta oo ay keenaysa qofku marka uu soomo tadaleed muxuu ka badbaadaya qofku macaankaas buu ka badbaadayaa haddii qofku u soomo de hadduu soomi waayo marka de toddobaad iska daaxdaas bisha rabadaana u soomi waayena waxa ay maaragtay ay u badan tahay inuu ciladan ku dhici karto insulin resistance-ga la yidhaahda taasina ay keeni karto in insulinta qofku qaadan waayo dhiig unugyada jirkiisa o dhan qaadan waayaan sidaana ay insulintiisa ga dhex wareegto dhiigga kabacdina ay xubnihii soo deyn jiray unugyadii soo deyn jiray batasalska ganaca ku yaalay soo deyn waayaan hadhowtuule sidaana uu ugu dhacda marka dambe kan kale labaad ka koobaad nooca la yidhahda ee insulin hadhowtuule u baahda waayo waa aragtay qof macaanka nooca labaad ku dhaca markuu muddo dheer hayay hadhow loo bedelay insulin la siinayo muxuu ku imanaysaa waxa weeye marka hore insulintiiba meelay tagta weydiiba dhiigba iska meelaysatay hadhowtuulada insulinta dhiigga bay ku badantay de xubnihii soo saarayay way iska joojinayaan shaqadii marka xunjira unugyadii beersaska soo saaray insulinta
marka halkaas ku soo koobaya intan waa labadaas hormoon dankaas caafimaadka rabi inaan ka eegno laakiin sidoo kale waxay maaratay wanaajisa xagga immune systemka way hagaajinaysa qofka soomitaanka wuu hagaajinaya dhanka nafsigana waa ogtihiin xaaladaha maarata ay wanaajiso iyo dhinacyo badan xanuunada maarata ji ay taraagtago kale ujeeda habiska defiidka aada bay wanaajisaa waayo bishaa dhan waqti dhan buu qaadanaya nasashaa qaadanaya habiskaaga defiidku way wanaajinaysaa marka rabaadantu dhinacyo badan masaxtasqaada dhinacyada kaloo dhan gal waqtigaa dheeraanaya saa daraadeed intana kusoo koobayna qofkaa soomaya dhan wuxuu isaga dhidmi karaa miisaankaas marata baruurtiisa waa ku dhimaya waxaanu kaga badbaadaya xanuunada wadnaha sidoo kale waxaa kaga badbaadaya xanuunkaas sidoo kale macaanka nooca labaad intaas markaa kusoo koobaya qaybtan waxaan rajeyna inaad wax ka faa'iday halkaas nagu marata kusoo koobayna la wadaag bulshada si ay u ogaadaan dhanka caafimaadka waxyaabaha ay muhiimka u tahay qofku inuu soomo si keliya marka rabaantu baxdan ay usii wadaan soomitaanka labada jeer hadduu qofku soomi karo hadii kadi kalena mar toddobaadkii si uu mar walba uga hoos uga dhacdo xanuunada aan ka sheekeynayay u sababi karaan baruurta faraha ku badan. Wassalaamu calaykum.